madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaany oo tan iyo dabayaaqadii bishii barakeysnayd ee Ramadaan dalka dibadiisa safar ugu maqnaa, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu madaxweyne Siilaany u tagay safar nasasho ah, ayaa waxa maalmihii ugu dambeeyay dalka si weyn looga hadlayay xaaladdiisa caafimaad, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka Soomaaliland ay xuseen in madaxweyne Siilaany aanay xaaladdiisu wanaagsanayn isla markaasina halka uu joogo arrimo caafimaad. Haddaba wararkaasi kadib, waxaa maanta si rasmiya barta oo xafiiska madaxtooyada Soomaaliland ku leeyahay YouTube-ka lagu soo baahiyey muuqaal kooban oo madaxweyne Siilaany uu kaga hadlayay xaaladdiisa caafimaad iyo sida oo kale xilliga rasmiga uu dalka ku soo laaban doono. Waxaanu yidhi alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan joognaa dalka Imaaraadka Carabta oo farkuna aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dalkana si dhaqso baan usoo laabanaa insha allahu tacaala. Iyo eele madaxweyne xamuusan iyo markaan dal waxaaba waxaan leeyahay wuxuuda wax yar ka jira ma jiraan, ilaahay baa caafimaadka haya. Waa caafimaad qaba waa wanaagsanahay, wuxuuda wax ka jira ma jiraan. Ishwashayda waaqo iyo dalka ugu taslimu dajeeya meel jooga. Atani intii madaxweyne Siilaany safarka ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta ayaan si rasmiya looga arag warbaahinta marka laga reebo sawir laga soo baahiyey isagoo shirka la jira qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee safarkaasi ku wehelinaya. Waxaana muuqaalkani imanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn dalka looga hadlayay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdiraxmaan Carab Dawd, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.